أذا أفلح أقون ديجايو معالٍ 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 إنتي أم دنيد أذا مريه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأشوف تركيني نيوتريشن ريسبيريشن بعد أشوف من فوق. وأحنا بسويش إن 10 كين كواد وحنا سوق على إن ريسبيريشن كا 10 كين اللي بعد ريسبيريشن كاين وقاعد على النامان. ريسبيريشن كا وحنا سوش يعني إنه يهاي رياكشن نور نعاه خاصية عن سيد لقوم بالبريو تمرنا لوجا دليو. لوا رياكشن بهاي أنا بلا ما هو نوع بهاي إن أو ريسبيريشن كنوع على هذا إيروبيك ريسبيريشن كا ينوع على هذا أنا إيروبيك ريسبيريشن كا. Aerobic respiration ku waa respiration ka marka oxygen ta u baahan si uu dhaco. Anaerobic respiration ku waa respiration ka aan u baahnay markaas oxygen inuu dhaco markaas ama dhaca marka oxygen ta la waayo. Hadaba reaction ka aerobic respiration ku saddex reaction weeye ama saddex wuxuu noqdaa markaas qaybood weeye. Koow inuu glycolysis dhaco, laba inuu dhaco Krebs cycle, saddex inuu dhaco electron transport chain and oxidative phosphorylation. Saddexda reaction oo saddexda fiiriyo way saxigaa. Oka kuwaad aan maanta kaga bilaabayno 10 kii in glycolysis ka ay weeyii markaas marka waa saddex reaction oo kala ah magacyadooda la kala yiraahdo reaction ka kuwaad aerobic respiration ka waa saddex reaction ee waxa la yiraahdaa marka glycolysis waa reaction ka kuwaad reaction ka labaadna waxa la yiraahdaa Krebs cycle. Magacyo badan buu leeyahay kaas kana ugu caansan. Reaction ka saddexaadna waxa la yiraahdaa electron transport chain. And oxidative phosphorylation. Saddexaad reaction weeye. Marka waxaan ku sharaxaynaa fiidiyowyada saxiixiyaan mid kasta ku sharaxaynaa ugu horreyn waxaan kaga bilaabaynaa marka glycolysis-ka ugu horreyn glycolysis-ku wuxuu yahay habka ka dhaco iyo reactions-kiisa intiina ma taas way ugu horreyn aan ka bilowno reaction-ka koowaad ee la yiraahdo aerobic respiration-ka kale yiraahdo glycolysis Glycolysis waa reactionis taasiyo lagu burburiyo carbohydrateska ama lagu burburiyo markaas nutrientska energy laga dhaliyo gaar ahaan glucose lagu burburiyo glucose oo laga dhiga markaas laba unit oo la yiraahdo pyruvate glyco waa glucose ama waa sugar lysis now breakdown oo burburin weeyo oo burburinta la burburinayo sonkora ayaa waxa la yiraahdaa markaas glycolysis gaar ahaan glucose la burburinayo carbohydrate ka marka la burburiyo ee qofkii carbohydrate cuno product-ka ugu dambeeya ama maxsuulka ugu dambeeya laga dhigaa carbohydrate-ka waxa weeye waa glucose weeye habka glucose-da loo burburiyo ee energy looga dhaliyo ayaa waxa la yiraahdaa glycolysis marka waxa la yiraahdaa waa reaction-no kuwaasi oo markaasi ka dhaca cytoplasmka taasiyo glucose la burburiyo oo looga dhigo pyruvate reactionkaas waxaan leenahay waa glycolysis marka glycolysis waxaynu leenahay waxa weeye waa glucose baan haysanaa glucose waa molecule sonkor ah oo ka kooban lix kaarboon waxaas glucose oo lix kaarboon la burburiyaa oo reactionnada ku dhaca kala duwan reactionnada kala duwan markay ka dhaca ku dhacaana waxa laga dhigaa pyruvate ama purification waa la oran karaa pyruvate kaasi oo laba molecule pyruvate oo min saddex kaarboona reaction kaas waxa la yiraahdaa glycolysis waa process by which glucose is broken down into two units of pyruvate ayaa waxa la yiraahdaa glycolysis. Glucose is broken down. Glucose la burburinaya into pyruvate oo laba unit laga dhigaya. Reaction kaas waxa la yiraahdaa glycolysis. Hadaba glyco maxay tahay? Glyco waa sugar. Waa sonkor.
lysisna waa maxay? Waa breakdown, burburin weeye. Waa burburin. Waa breakdown, burburin weeye. Hadaba intan in weeris u qor, kelmad ahaan u qor. Definitionka glycolysiska. Glycolysis qeex haddii lagu dhaho maxaad u qeexaysaa? Glycolysis. Glycolysis. Glycolysis-ka waxaan ku qeexaynaa is a process by which glucose is broken down into two units of pyruvate ama pyruvic acid in the cytoplasm. Waxaana ka dhacaysa halkee? Cytoplasmka. Hadaba general formula of aerobic respiration ku maxay tahay? General formula of aerobic respiration ama general equation ay dhahdo of aerobic respiration waxa weeye, waxaad haysataa C6H12O6 ayaa haysataa oo ah glucose. Waa general formula of aerobic respiration. Waa general equation soo dhaana dhahdo. Equation of aerobic respiration. Haddii hadhow lagu dhaho aerobic respiration-ka isleegtiisa qor sanad qoreys. Waa aerobic respiration, glucose, balaas waxaa lagu daraa oxygen baa lagu daraa. Ilaan waa aerobic. Glucose marka oxygen lagu darana maxaa soo baxa? Waxaa soo baxa carbon dioxide. Plus water. Waxa kale soo baxa energy waa soo baxa ama ATP baa soo baxa. Marka glucose ay la falgasho oxygen, waxa soo baxa carbon dioxide iyo water iyo energy. Marka waa equation-ka aerobic respiration-ka. ATP da soo baxaysa waxa weeye 38 ATP baa soo baxda. 38 ATP. Marka aerobic respiration ku dhaco 38 ATP baa soo baxda. Waynu train doonaa marka aynu 10 keenna baraynaa insha Allah. Equation-ka waxa la yiraahdaa waa aerobic respiration equation-keeda. Hadda aynu sugnaa glycolysis-ka aynu bilownaa hadaba. Stabiska glycolysis-ka aynu tagno. Glycolysis-ku waa 12 step weeye. Glycolysis-ku waa 12 step. Glycolysis. Waa 12 steps. 12 step aan tagno markaa step-ka ugu horeeya. Way, horta intaynu aan taatin, glucose baa la burburinayaa. Glucose-ta marka la burburiyo, energy baa laga dhalinayaa. Energy-ga marka laga dhaliyo, pyruvate-na waa markaasi la soo saarayaa. Hadda la soco. Glycolysis-ku hadaan mar labaad haddana ku celino, glycolysis hadaan ku celino samarigiisa mar labaad haddana. Waxaad haysataa C6H12O6 oo glucose waxaad haysataa. Glucose-taasaa la burburinayaa. Glucose-ta marka la burburiyo waxaa laga dhigayaa C3H4. Waxaa laga dhigayaa C3H4 ayaa laga dhigi doonaa O3. Molecule-kan muxuu ahaa? Waa glucose. Kana waa maxay? Pyruvate. Ama pyruvic acid waa isku mid ah. Waa in glucose laga dhigo pyruvate oo loo qoro C3H4O3 loo qoro. Marka glucose-ka in laga dhigo 2 units of pyruvate ayaa la yidhaahdaa markaasi waa glycolysis. That is glycolysis.
glycolysis ku noqon kara aerobic glycolysis ku noqon kara as well as ku noqon kara anaerobic glycolysis ku noqon kara reaction is complex ugu horeyn glucose banaysana glucose la soo glucose waa mise carbon waa lix carbon gooboy ma ka dhigay carbon ka 1 2 3 4 5 6 waa lix carbon lixda carbon glucose taa ayaa la bedelaya waxaan reaction iskana halkii ka dhacayaan cytoplasm ka dhacaya glucose baa la burburinayaa oo waxa laga dhigayaa markaa waxa laga dhigayaa glucose 6 phosphate maxaa ku soo biiray markii hore maxaa haysatay glucose imakana glucose 6 phosphate maxaa ku soo biiray phosphate kaarboonka ku dhagan kaarboonka lixaad bal qor glucose ta waa imisa kaarboon 1 2 3 4 5 6 kaarboon weyn maxaa ku dhagan phosphate baa ku dhagan kaarboonka lixaad kaarboonka lixaad buu phosphate ku dhagan yahay phosphate ku halku ka yimid waxaa lagu soo daray reactionka ATP reaction ka waxaa lagu soo daray ATP waxaa lagu soo daray ATP adenosine triphosphate ATP oo adenosine triphosphate adenosine triphosphate waa energy ready energy waxay leedahay triphosphate maadaama lagu daray 3 phosphate bay leedahay hal phosphate oo kamid halkan lagu darayaa maadaama hal phosphate laga gooyay mise phosphate bay yeelanaysaa 2 phosphate bay yeelanaysaa waxay noqonaysaa adenosine diphosphate phosphate key ilaa 3 bay ahayd oo 2 ay noqotay phosphate key kale halkay ugu deeqday glucose kadibna glucose maxay noqotay glucose 6 phosphate maxaa dhacay ATP maadaama lagu soo daray waxa dhacay phosphorylation waa addition of phosphate hadii la sameeyo addition of ATP ama NADP hadii la sameeyo waxa la yiraahdo waxa dhacay phosphorylation baa dhacay ama removal hadii la sameeyo hadaba glucose 6 phosphate waa la bedelaa glucose 6 phosphate iyadana reaction kala ku dhaca oo waxa loo bedelaa into glucose 6 phosphate waxa loo bedelaa fructose 6 phosphate fructose 6 phosphate kuna waa mise carbon waa lix carbon waa 1 2 3 4 5 6 carbon weyn lixda carbon maxaa ku dhagan phosphate carbonka lixaad ku dhagan baa jira okay glucose waxaa loo bedelay glucose 6 phosphate iyadoo ATP lagu soo darayo oo glucose 6 phosphate ay soo baxayso glucose waxaa loo bedelay 6 phosphate waxaa loo bedelay fructose 6 phosphate oo isomer of glucose 6 phosphate waxba laguma soo daray marka fructose 6 phosphate marka la marayo waxaa lagu soo dari doonaa in dhaafnay horta waxaa la sameynayaa waxaa loo bedelaya fructose 6 phosphate fructose 1.6 bisphosphate fructose 1.6 bisphosphate glucose 1.6 bisphosphate baa laga dhigayaa oo glucose 1.6 bisphosphate imisa kaarboon bay leedahay lix kaarboon bay leedahay 1 2 3 4 5 6 kaarboon meeshan maxaa ku yaala bis bis macnaheedu waa maxay phosphate bis waxa weeyaan labada kaarboon ee koonayaasha cirifyada ayuu ku yaalaa molecule-ka phosphate-ka ahi haddii lagu dhahdo waa bis macnaheedu waxa weeye kaarboonka phosphate-ku ku yaalaa waa kaarboonada ugu kooneeya ugu shisheeya weeye marka kaarboonka koowaadii waxay ku dhagan yihiin kaarboonka lixaad kaarboonka koowaad buu phosphate ku dhagan yahay iyo kaarboonka koowaad iyo kaarboonka lixaad buu ku dhagan yahay saas darteed waxaa loo bixiyey waa fructose 1.6 bisphosphate haddaba markaan halkan marnay fructose 6 phosphate waxaa loo bedelay fructose 1.6 bisphosphate phosphate-kan halku ka yimid da waxaa dhacay phosphorylation ATP baa lagu soo daray waxaa dhacay phosphorylation ATP baa lagu soo daray waxaa la sameeyey ATP baa lagu soo daray oo maxaa la sameeyey waxaa la sameeyey ATP adenosine triphosphate ayaa lagu soo daray kadibna waxay noqotay 1.6 bisphosphate ATP diina maadaama hal phosphate laga qaatay waxay noqotay ADP bay noqotay ATP dan waa energy in waa energy-ga la gelinayay weeye energy-ga loogu deeqayay weeye haddaba markaan halkaa marayno fructose 6 phosphate markaan marayno
reactioniskeenani intan hore oo dhan lix waxay ahaayeen carbon. Stage-ka waxaa la yidhaahdaa magaciisa la soco hadda. Waxaa la yidhaahdaa stage-ka magaciisa hexose stage baa la yidhaahdaa. Hexose stage maxaa loo yidhi? Hexose stage waxaa loo yidhi waa lix carbon weeyaan. Marka stage-kana waa lix carbon leh. Glucose waa lix carbon, glucose 6 phosphate, fructose 6 phosphate, fructose 1,6 phosphate. Halkaa marka la marayo. Reaction keenu hexose stage ku gudbayaa wuxuu gudbayaa stage kale ilaa triose sugar buu noqonayaa oo sonkortan lixda carbon la kala jirinaya oo saddex carbon laga dhigaya way reaction keenu wuxuu noqonayaa marka laba qaybood reaction keenu marka wuxuu kala noqonayaa laba qaybood buu kala noqonayaa oo la kala yiraahdo glyceraldehyde 3 phosphate glyceraldehyde 3 phosphate la soco glyceraldehyde aldehyde 3 phosphate glyceraldehyde 3 phosphate oo imisa carbona saddex carbona kow laba saddex carbon oo uu ku dhagan yahay phosphate kuna carbon ka imisa 3 ga carbon 3 oo wakhtiga 3 uu ku qoran yahay iyo dihydroxyl acetone phosphate dihydroxyl acetone phosphate kan miya lagu sheegay carbon-ka ku yaala tiradiisa maya lagu ma sheegin maadaama lagu sheegay waa carbon 1 qoradaw waa imisa carbon tanna waa lix waa saddex carbon waa 3 carbon phosphate ku yaala carbon-ka kuwaad ku yaala marka fructose 1,6 phosphate waxaa laga dhigay triose sugar glyceraldehyde 3 phosphate iyo dihydroxyl acetone phosphate la kala yiraahdo. Reaction ku halkana uu ka dhacaya glyceraldehyde 3 phosphate la soo hadda dihydroxyl acetone phosphate kana uu ka dhacaya. Halkana uu ka dhacaya glyceraldehyde 3 phosphate kana uu ka dhacaya dihydroxyl acetone phosphate kana uu ka dhacaya. Oo marka fructose 1,6 phosphate baa loo bedelay glyceraldehyde 3 phosphate iyo dihydroxyl acetone 3 phosphate dihydroxyl acetone phosphate baa loo bedelay. Reaction ku maadaama labadaba ka dhacayo inagoo fudaysanayna waxaanu qaadanayna dhinaca kaliya. Aynu sii wadno reaction. Waxaan haysanaa glyceraldehyde 3 phosphate. Glyceraldehyde 3 phosphate. Glyceraldehyde 3 phosphate baan haysanaa. Glyceraldehyde 3 phosphate ayaan haysanaa markaas. Glyceraldehyde 3 phosphate maadaama aan haysano waxa loo bedelayaa 1,3 bisphosphoglycerate 1,3 bisphosphoglycerate horta imisa carbon bay ahayd waxay ahayd saddex carbon phosphate-ka waxay ku lahayd carbon-ka saddexaad bay ku lahayd glyceraldehyde 3 phosphate maxaa loo bedelay 1,3 bisphosphoglycerate 1,3 bisphosphoglycerate glycerate 1,3 bisphosphoglycerate see loo qoraya waa saddex carbon oo phosphate leh soo maaha phosphate lagu dhagay carbon 1 iyo carbon 3 buu ku dhagay carbon 3 iyo carbon 1 buu ku dhagay hadaba reaction kan maxaa dhacay de 1,3 bisphosphoglycerate baa la soo saaray markii hore maxaa laga yimid glyceraldehyde 3 phosphate oo phosphate kaliya lahayd imi kale low phosphate baa soo biiray phosphorylation baa meeshan dhacay phosphorylation ka dhacay kii hore uu ka duwan yahay waxaa la sameeyey markaa phosphorylation imika ah NAD plus NAD plus ayaa waxaa loo bedelay NAD plus NAD plus ayaa loo bedelay NADH plus hydrogen baa loo bedelay nicotine adenine dinucleotide ayaa lagu soo daray kadibna energy bay markaa keentay energy-gi markii ay keentay markaa 1,3 bisphosphoglycerate bay ka dhigtay molecule-keeni markaas way 1,3 bisphosphoglycerate-ki glyceraldehyde 3 phosphate-ku waxaa laga dhigay 1,3 bisphosphoglycerate soo maaha oo phosphate-kan labadaa ku keenay NADH baa ku deeqday markaas qodobka saddexa kugu xiga waxa weeye 1,3 bisphosphoglycerate waxaa loo bedeli doonaa markaasi 3 phosphoglycerate 3 phosphoglycerate
علاوه بدلي دونا 3 فوسفوغليسرايد 3 فوسفوغليسرايد 3 فوسفوغليسرايد 3 فوسفوغليسرايد نوع من الكربون وصدح كربون كو لابا صدح فوسفويت كلكو كدغيا كربون كا صدحات كدغيا ماس كربون كا صدحات اي فوسفويت كنا كدغيا مركاس هذا ما دام هو هلكاس ما كدعي the ATP 1.3 bisphosphoglycerate imisa phosphate baa hay laba tan imisa leedahay hal maxaa dhacay mid baa laga saaray mid laga saaray maxaa dhacay phosphorylation baa dhacay oo ATP waxa lagu soo daray ADP waxa lagu soo daray ADP waxa lagu soo daray ADP ADP marka lagu soo daray hal baa laga qaaday soo maaha kan hal marka laga qaadanay ADP dib maxaa loo bedelay ATP baa loo bedelay ima keenay ciwa laga saaray energy hadii laga saaray ADB into ATB energy hadii lagu soo darayna ATB into ADB way 1.3 bisphosphoglycerate waxa loo bedelay 3 phosphoglycerate 3 phosphoglycerate ma waxa loo bedelaa 2 phosphoglycerate 2 phosphoglycerate 2 phosphoglycerate 2 phosphoglycerate oo maxaa la sameeyay phosphate ku ku dhigana carbonka saddexaad ima kana ku dhigaya carbonka labaad ko laba saddex carbonka imisaad ku dhigaya imka carbonka wuxuu ku dhigaya labaad ilaa waxaan idhi waa 2 phosphoglycerate waxa dhacay dislocation of carb of markaasi phosphate meeshii phosphate ku yaalay ayaa markaasi laga saaray laga guuriyay 1.3 phosphoglycerate waxa dhaca meesha biya laga saaray waxaa laga saaraa biyo water baa laga saaraa waxa soo baxa markaa phosphoinobiraphate imisa carbon weyn saddex carbon kow laba saddex phosphate kana carbon ka kulay waxa halkan kuma muujisna maadaama aanu kuma muujisnay waa carbon 1 weey waa carbon 1 way phosphate inno biraphate no waxa loo bedelaa biraphate ama biuric acid oo isku mid biraphate baa loo bedelaa biraphate ayaa laga dhigaa hadaba pyrophate di marka ay tahay no tahay pyrophate waa imisa carbon waa saddex carbon kow laba saddex wey saddexdaasi phosphate ma wadato phosphate maxaa lagu sameeyey waa laga saaray sidee looga saaray ADB baa loo bedelay ATB waa la sameeyey ADB into ATB ayaa la sameeyey reaction kaasa waxa la yiraahdaa glycolysis baa la yiraahdaa aan ku celiyo mar halkan hadda soo eeg aan ku noqdo mar glucose waxa loo bedelay glucose is phosphate glucose waa lix carbon waxa lagu soo daray hal phosphate phosphate si lagu soo darana ATP ba ADP loo bedelaa glucose is phosphate waxa loo bedelaa fructose is phosphate waa isomer of glucose glucose is phosphate no waxa loo bedelaa fructose 1.6 bisphosphate ba loo bedelaa oo maxaa lagu soo daray waxa lagu soo daray ATP ba lagu soo daray phosphate ba lagu soo daray oo ATP ba ADP loo bedelay kadibna waxa soo baxay waa fructose 1.6 bisphosphate fructose 1.6 bisphosphate waxa loo bedelayaa stage key waxa laga gudbay hexose ka oo waxa loo galay imaka stage ka la yiraahdo inta dambe oo dhani waa triose stage way stage key sadexda carbon ha way fructose 1.6 bisphosphate dhexda laga jibinayaa saddex carbon iyo saddex carbon saddex carbon la yiraahdo glycerol la yiraahdo 3 phosphate iyo dihydroxyl acetone phosphate hadda la soco halkana reaction ku ka dhacaya halkana reaction ku ka dhacaya saa u fahamsanow oo ma inaan fudayso another side baynu kan u qaadanay kan oo kaliya inu qaadanay marka kan oo kaliya markaan qaadano product ugu dambeeya hal biraphate buu noqonayaa kan product ugu dambeeya waxa noqonaya biraphate reaction ka halkan ka dhaca halkana uu ka dhacaya oo macnaheedu waa maxay glycerol la yiraahdo 3 phosphate waxa loo bedelaa markaasi 1.3 bisphosphoglycerate 1.3 bisphosphoglycerate na
3-phosphoglycerate horta halkan markay marana glycerol la yiraahdo 3-phosphate waxa loo beddelay 1,3-phosphoglycerate oo waxa lagu soo daray energy baa lagu soo daray oo phosphate baa lagu soo biiray carbonka koowaad siduu lagu soo biiray NAD+ nicotinamide adenine dinucleotide ayaa markaasi lagu soo daray oo phosphate ku deeqay kadibna 1,3-phosphoglycerate waxa loo beddelay 3-phosphoglycerate oo meesha waxa laga saaray marka phosphate ku dhegganaa carbonka koowaad si looga saarana waxa la sameeyay ADP ba ATP loo beddelay 3-phosphoglycerate waxa loo beddelay 2-phosphoglycerate waxa dhacay marka carbonkan saddexaad buu phosphate ku yaalay markana wuxuu ku yaalaa carbonku phosphateka carbonka labaad buu ku yaalaa oo dislocation of phosphate baa dhacay waxa guuray phosphateka halka ku yaalay 2-phosphoglycerate waxa loo beddelaa phosphoinopyrafate phosphoinopyrafate waxa markaasi dhaca horta marka 2-phosphoinopyrafate loo beddelay biyaha meesha laga saaraa phosphoinopyrafate pyrafate baa loo beddelaa oo pyrafateka waxaa laga saaray phosphateki phosphateka si looga saarana ADP ba ATP loo beddelay hadaba reactionka markaan marayno waa glyceraldehyde 3-phosphate dihydroxyl acetone phosphateka waa la mid oo tusaale ahaan haddaan idhaahno dihydroxyl acetone phosphate iyadana maxaa loo bedelaya waxaa loo bedelayaa 1,3-phosphoglycerate 1,3-bis-phosphoglycerate 1,3-bis-phosphoglycerate 3-phosphoglycerate 2-phosphoglycerate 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 3-phosphoglycerate 2-phosphoglycerate 4-phosphoinolpyrafate marka reaction-ku waa isku mid labada dhinac buu ka dhacayaa labadii product-yada triose-ka hayba uu ka dhacayaa way xasuusnow halkan maxaa lagu soo daraa waxaa lagu soo daraa NAD+ waxaa loo beddelaa NADH+H ayaa loo beddelaa 1,3-phosphoglycerate iyadana maxaa dhaca waxaa lagu soo daraa ADB ADB baa loo beddelaa ATB haye kanna maxaa dhaca halkanna maxaa ka dhaca waxaa ka dhaca waxaa loo beddelaa ADB baa loo beddelaa ATB la socda way qodobka labaad aan ku xigsiinna waxa weeyaan enzymeska way hadda waxaan eegnaa enzymeska qaybta qayb qaata glycolysiska glucose-ki phosphate enzyme-kee beddela fructose-ki phosphate 1,6-kee beddela iyo kuwa kale oo dhan haddaba glucose into glucose-ki phosphate waxaa beddela enzyme-ka la yidhaahdo hexokinase baa beddela wuxuu isku beddelaa glucose into glucose-ki phosphate enzyme-kana halkee laga helaa cytoplasm-ka glucose-ki phosphate iyo fructose-ki phosphate-na enzyme baa isku beddela la yidhaahda magaciisa glucose 1,16-phosphate isomerase enzymekaasi wuxuu isku beddelaa glucose-ki phosphate iyo fructose-ki phosphate ka dhigaa oo isomer of glucose buu ka dhigaa markaa oo ah fructose buu u beddelaa markaa fructose-ki phosphate waxaa la isku beddelaa fructose 1,6-phosphate waxaa isku beddelaa waxaa isku beddeli doonaa markaa enzymeka magaciisa la yidhaahdo phosphofructose kinase muxuu isku beddelaa fructose 1,6-phosphate buu beddelaa enzymeka labaad waxa weeye fructose 1,6-phosphate waxaa laga dhigaa dihydroxyl acetone phosphate iyo glycerol aldehyde 3-phosphate baa laga dhigaa enzymeka waxaa la yidhaahdaa aldolase muxuu sameeyaa fructose 1,6-phosphate buu ka dhigaa glucose glycerol aldehyde 3-phosphate
iyo dihydroxyl acetophosphate labadoodan waa la isku bedeli karaa. Isku bedelkooda waxaa qaabilsan markaa triosphosphate isomerase.
out key lixaad maxaa la soo saaray markaa imise phosphate imise NADH co laba laba NADH waa la soo saaray energy out waa 2NADH plus H oo energy outkaan xisaabinaya imise ATP co laba saddex afar afar ATP 4 ATP 2 NADH maxay la mid tahay labada NADH waxay la mid yihiin 6 ATP oo halkii NADH ila socda NADH plus H wuxuu la mid yahay 3 ATP marka labadu maxay la mid noqonayaan 6 ATP bay noqonayaan iyo 4 tii kuu soo baxay ATP dhaha isu geeyay labada intaas waa imisa waa 10 ATP 10 ATP baa energy out energy in kiina misu ahaa energy n energy in kiina wuxuu ahaa wuxuu inoo ahaa laba energy in wuxuu inoo ahaa laba 2 wuxuu inoo ahaa ATP marka waxaa halkaa inoo ahaa 10 ATP ayuu inoo ahaa markaas 10 ATP baa inoogu soo baxay energy inkiina wuxuu inoo ahaa 2 ATP ayuu inoo ahaa way marka energy-ga inoogu soo baxay waa intaas energy-ga la geliyey iyo energy-ga laga soo saaray energy-ga la geliyey waa 10 ATP energy-ga laga soo saarayna waa 2 ATP haddii aan markaa number of ATP-yada eegno keliya kani waa ATP waa hal ATP kanna waa hal ATP soo laba maaha halkanna waa ATP halkanna waa ATP waa afar soo maaha haddaan ATP-da keliya eegno haddaan ATP-yada oo keliya eegno energy out waa afar ATP energy inkiina imisu ahaa laba ATP buu ahaa energy in wuxuu ahaa 2 ATP kala goo labadooda waa 2 ATP netku waa markaa wuxuu noqonayaa net energy-gu waa 2 ATP net energy waa 2 ATP waa markaan ka reebay NADPH markaan ka reebo wey markaa kaas waa glycolysis-ka glycolysis-ku waa hawl badan yahay waa inaad markaa isku dayda inaad xasuusnaato oo xifdido magacyadooda mar aan ku noqono ugu horreyn waxaynu haysanay glucose glucose waxaa loo bedelaa glucose-6-phosphate waxaa loo bedelaa fructose-6-phosphate fructose-6-phosphate laba qaybood baa laga kala dhigaa oo triose stage baa la galaa oo waxa markaasi uu noqdaa markaasi dihydroxyl acetophosphate 3 carbona iyo glycerol aldehyde 3 phosphate 3 carbona glycerol aldehyde 3 phosphate waxaa loo bedelaa 1.3 bisphosphoglycerate 1.3 bisphosphoglycerate waxaa loo bedelaa 3 phosphoglycerate 3 phosphoglycerate waxaa loo bedelaa 2 phosphoglycerate 2 phosphoglycerate waxaa loo bedelaa phosphoinobiraphate phosphoinobiraphate waxaa loo bedelaa pyruvate 12 ka haysta baa glycolysis-ka casharkeenu intaas ugu dhigay